way gudoomiye waxa lagu gu eedaya in aad jahliyadda tan adigu muddo 7 sanadood gudoomiye ka tahay oo aanad ogolayn in doorasho la galo oo la bedelo oo adiga lagu bedelo oo gudoomiye kale yimaado waxa ka jira arintan waxaan kula kulanay magaalada Linshoobin ee gobolka Istariyood laan gudoomiyaha jaliyada Soomaaliland ee gobolkaasi Maxamed Khurshi ee ugu horeyn Maxamed ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Yusuf aad baad mahadsan tahay adiga iyo Bulsho TV baan soo dhaweynaya alxamdulillaah rabbil caalamiin nabad qabow dalka ugu soo noqonay ee geeyigii Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu nabad qabay anaguna halkan iyo jaliyadii iyo heer Soomaaliland ee gobolka Linshoobin ba wala nabad qabay alxamdulillaah rabbil caalamiin Okay, en waxaad ka dhawaajisay inaad waddankii tagtay oo aad ila caasimadii Hargeysa gaadhay. Maxaad ku soo aragtay sidee bay shaqada dawladdu uga socotaa waddankii? Hadii aan indhaha la iska tireen xukuumadda iyo dawladdu si fiican bay wax u wadaan. Dhalin lama waayo oo dhalin joogto qofka duu qaranka hoggaaminaya ama xukuumaddu ba. Laakiin intaan soo aragnay si fiican bay hawl u socdaan. Waana ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi. Aynu u soo noqonnay Sweden jaliyad baad gudoomiye ka tahay ku taala gobolka Eastern Jutland maxaad u qabataan dadka reer Soomaaliland ku dhaqan gobolkan? Waa su'aal fiican. Reer Soomaaliland jaliyadu hadda bilow ma aha, muddo 7 sano ayuu jaliyadu anigu hoggaamiyaha ka ahaa, shacabkaana noo doortay. Waxaanu ka qabannay haddaan si guud kugu sheego, waxaanu isku haynaa bulshada reer Soomaaliland oo aanu midaynay oo aanu ka saarnay qob qobkii iyo caqabadihii soo wajahay ee ay keeneen xisbiyada xisbi xaakimka iyo xisbiga ucud iyo wadani saddex xisba. Marka anagu waxaanu ka duuleynay mar walba inaan ummadda reer Soomaaliland isku hayno oo aanu saa iskugu hayno oo aan meel wada jeedino. Taasina way noo horgashay shacabka reer Soomaaliland ee Sweden ku nool, gaar ahaan gobolka Suryoodlaana. Waa yeel iyo waxkarad iyo dhalinyarada waan uga mahadnaqaya. Waan gartay waxa laydinku eedaynayaa in xafiisyada tan aad furateen dhaqaale un ku raadisaan, laakiin aydanaan cidna ugu danayn oo ay tahay shaqa aa idinku ku shaqaysanaysaan unoo ku raadinaysaan dhaqaale. Maxaa ka jira arrintan? Yusufo, weynay been cad tahay baa taas adaa markhaatiga ahoo muddo 25 sano ah lagama furin Linshoobin jaliyad Soomaaliland. Alxamdulillaah rabbil caalamiin, maalintii aanu ku dhawaaqnay inaanu furayno lokaal oo reer Soomaaliland oo dhan isku iyo ummadda Soomaaliyeed kaleba inala wadaagaan, waa lala yaabnaa. Been baa loo haystay, qofkuna waa inuu base iyo lokaal uu haysto jaaliyadu. Jaaliyadu markaas shaqaysaa, weli wax dhaqaale oo jaaliyadu soo galay oo xagga dowladda soo galay ma jiraan. Laakiin waxa guul ah oo ummadda inta ka xun uun baa tidhaahdaa waxba la cunaaya. Guul aynu gaarnay oo aad nugu hambalyaysaan TV ahaan, haddaad Bulsho TV iyo ummad kale Soomaaliyeedba ayaa idinku waajiban u maanaya. Marka waa been cad arrintaas, wax la cunayna ma jiraan. Way gudoomiye, waxaa lagugu eedayaa in aad jaliyadda tan adigu muddo 7 sanadood gudoomiye ka tahay oo aanad ogolayn in doorasho la galo oo la bedelo oo adiga lagu bedelo oo gudoomiye kale yimaado. Maxaa ka jira arrintan? Deetaa waxay ku xiran tahay shacabka reer Soomaaliland ee degan gobolka ku xiran tahay. Yusuf, saad la socotid, meesha waa meel hawl badan, nin waliba hawlihiisa khaaska waa ka badan tadanta guud. Laakiin anigu shaqsiyan faana ha igu ahaato, laakiin de shacabkaaba qiraye waxaa tusaale kugu filan 7 sano meesha iskamaan soo tagnay, waxba dadku iga dhaxarkeen aan qabanayo. Marka dadka uun baana dee food kale, jaaliddu waxay leedahay staagar iyo protocol iyo sharci bay leedahay. Gudoomiyaha la doorto, xogayahana iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo guddi fulintana uu gudoomiye doorto oo cugto. Marka sharcigaas aan ku dhaqanaa, dee Afrikana ma joognay, Sweden baan joognaayo. Sharciga lama baalmaro, mootuu leeyahay. Mooto haddaan af Soomaali ku sheego, kulan maalmeed buu leeyahay. 3 bilood mar la qabto oo laga wada hadlo maxaa inoo qabsamay, maxaa dib inooga dhacay. Shirsanadeedna buu leeyahay oo labadii sanaba shirsanadeed buu leeyahay oo la doorta. Marka intaaba dee reer Soomaaliland baa aniga igu haye, dee hawlahay kalaaba iga badnaa. Marka waa sidaa.
Okay, and hadaynu ku noqono in arintii in wadankii oo aad tagtay maxay sababtaad u tagtay sababtan u tagnaa waxay ahayd inaannu sababtan u tagnaa waxay ahayd inaan ogaano dalkeenni iyo shacabkeenni iyo waxyaabaha halkan uga qaban karno ee aanu gaarsiin karno sida isbitaalada gobolada bariga iyo gobolada galbeedkaba inkastoo ay la kala baahi badan yahay inaannu ambalaasiyo iyo qalab caafimaad aanu geyno gobolladii bariga qalabka oo anagu aanu ka helo kamuunkan halkan markaanu ka helo jaaliduna aanay dhaqaalahayn shacabkeenina aynan garanaysaa inkastoo aanan weydiin aanu filayno imika laakiin aanu doonna inaan weydiino qalabka dhaqaalihi lagu rari lahaa ina wasaaradda caafimaadka bixisaan ugu talagalay nasiib wanaag wasaaraddii hore halkan waxaa nuugu yimi wasiir ku-xigeenka caafimaadka waa la bedelay oo faafinta loo bedelay ayagana waa soo aragnay laakiin hadda waxaanu diyaar la nahay kajaaliy ahaan gobolkii togdheer oo aanu booqanay dhakhtarkiisii oo madaxweynahan ku ammaanayo agaasime iyaroo dhallinyara uu cugtay dhakhtarkiina uu ka dhigay fari clin oo wax qurux badan uu ka soo saaray in aanu gaadhsiino ambalaas sida qurasa badan waan gartay marka gobolka togdheer uunbaa idinku waxu qabanaysaan miya mise gobollada somalilan oo dhan may sida lagu kala baahi badan yahay annaga somalilan waa noo somalilan jaaliyadduna somalilan oo dhan baa ku jirta yoocad ila looya caddo waana loo dhan yahay hadba baahidu meeshay u badan tahay baanu gaadhsiin doonaa wixii awooddeeda ilaahay gacanteeda soo geliyo waa sidaa ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa guddoomiye waxaa jirta dhaliilo fara badan oo loo soo jeediyey xukuumadda somalilan ee wadankii oo dadka bariga waxay leeyihiin somalilan hadda waxay noqotay hargeysa oo keliya maamulkeedu meel kale kama jiro ma soo aragtay adigu may anugu ma arag laakiin reer hargeysa haday kasoo dhex baxeen bulshada kale iyo dadka degan hargeysa haday ay isku tashadeen oo ayagu hargeysadoodii qurxisteen oo maal gashadeen kuwii burcayo laascaanood iyo sool iyo sanaagna ay hargeysa kusoo yaacayaan oo ayaga la kala qeyqeybiyo oo odayaal iyo qabyaalad loo kala qeyqeybiyo anigu uma arko taas inay jirto laakiin waxaan idhan karaa gobolka togdheer iyo sanaag iyo laascaanoodba bulshada ku dhaqan ee degan inay ka baxdo qoobqofka iyo qabyaaladda oo iyagu ay isku tiirsanaadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan somalila waxa kale ooan rabay inaan uga faa'iidaysto wasiirka maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo raggii halkaa nagu soo dhoweeyey dhammaan iyo bara saabkii gobolka togdheer iyo bara saab ku-xigeenkiiba inaan mahadnaq weyn u jeedino sida fiican ee gobodnimada leh ay noo soo dhoweeyeen dee aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeennan aan muuse maanta inagu hogaaminayna yar iyo weyn inaynu taageerno muuse geed ma aho meesha kama bixin waa la bedelayaa birtu tegayaa maantana codbu ku yimi birtana wuu tegi karaa inaynu taageerno baan kula talinayaa shacabka reer soomaali wareysigeennana intaa ayaan kusoo gebagabayneynaa wuxuu idinka imanayay waddanka swiden waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v aniga oo yuusuf cabdalle dhagax tuura ayaa idinla socodsiinayay tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa macasalaama.